luuqad soomaali ku hadasho meel walba ay u joogaan dhammaantooda la salaamayaa. Asxaabay horta waxaa idin sheegayaa waxaa leeyay life instagram soo galay, lifekaasna ma aha lifekii maxaa la yidhaahdaa unreal life man, waa lifekii labaad aan soo galo. Markii labaad oo aan life soo galno waxaa waaye waa markii labaad oo aan life soo galo, haddana labada marba aan wax aniga ahaanna ii fiicneen oo aan labada marba aniga ahaanna ii wanaagsaneen aniga ahaan aan wax fiican yani ahayd. Marka hadda codad badan waa jiraan oo codadkaas kaleeto hadda aa maqasheen ama codadkan hadda aa maqli doontaan aa ahayn oo dhalinyaro badan wixii noo qorsoon hadda cid ogma lahan. Waan lasoo aflagaadiya, waan lasoo caaya anaga hadda iska heesno. Waxaa waaye inta commentigaas caadi wanaag noogu soo qorto waxaa ka badan inta anaga nasoo cayso. Waxay kasoo tageen commentiga youtube-ka kasoo tag, tiktok-ka kasoo tag, waxaan la isticmaalo programmi oo dhan application kasoo tag. Wasaabkeena dhex mareysa wasaabkii dhexdiisa hadallo caay ah oo aflagaada ahaa lagu soo duubaya, waa lagu soo caynaya dad asxaab badan oo aad waxba ka hadlay inoo kusoo caynayso aad waxba u dhimin. Hadda anig waxaa jirta heeso aan argeysa daraad ayaan dhuyt usoo qaada cid aniga heestaas aan kala tirsta malahan, cid aan markaan sameynaya aan go-aan ka weydiista malahan. Waxaa waaye nargeysa oo dhul soomaaliyeed dhowr mar waxaa la yidhahdaa fanaaniinta soomaaliyeed oo dhan way usoo heeseen. Aniga meel walba ee soomaali degtay inaan u heeso waa waajib saara, maadaama aan fanaan soomaali weyn oo dhan u dhexeey ahay. Okay, fanaanka sukuw aniga madaxweyne soomaaliyeed ma ihi, maxaa la yidhaha sheekh mustafa ismaaciil haaruunna ma ihi, maaragtay nin oo dhalinyaraha ah 20 jir ah, 20 jir waxay ka dhacaan oo iga dhacayaan aniga nin walbo fanaan marka xagga la dhigo in 20 jir waxay ka dhaca iga dhacayo. Waxaa waa dhalinyaro badan oo isoo aflagaaday isway jiraan aniga heesta argeysa markaan sameynaya laba habeen ay gu qaadatay. Hadhahan murti maahan, hadhahan waxaa waaye heesta waxaan ku dhex sheegay dhexdeeda hooyga fanka imeyeen ayagii murti waa soo dhahan ay isoo aflagaadeeyaan, laakiin ayadoo aan murti ahayn intaas aa ujeedeen bilaa xigmadda ah aniga laba habeen waqti ay ka qaadatay, ayadoo siyaasad ah xataa ay tahay faraha la galay Soomaali iyo Soomaaliland oo xoogaha siyaasad yariis oo iska xagga dowladda a Jaafar Tiriq ayadoo jirta aan ogahay xataa wax walba oo iga imaan karo calanka Soomaaliland aniga Muqdisho maxaa la yidhahdaa gacanteeda ogolle oo aan hees u qaaday. Waxaa waaye waa la ii soo gafay, waa la ii soo caayay in badan dhalinyaro ah. Waxaa waaye maxaliya muhiimaddu maaha nargeysa in la imaado keliya, waa fanaaniin uheesa, way uheesaan fanaaniinta oo dhan Hargeyso, fanaaniinta Soomaaliyeed aana ka mid ahay waana uheesa aniga Hargeyso. Okay, heesaa deertee dhinacna fanika ee ahayd maxaa la yidhaahdaa dhinacna ammaanka ee ahayd oo wixii ay wahiyiin aan ku sheegay. Okay, waxay kasoo tageen iyadoo taas ay sii jirto codad badan oo hadeertaan xitaa 500 ay gaarayaan dhalinyaraha aniga isu aflagaadeeyay oo codad badan ah ay jiraan. Haddana saasoo ay tahay waxaa waa ani waxay ila noqotay inay Soomaaliland oo dhan isoo wada aflagaadeysa, mar dhalinyaradooda oo dhan ay soo wada caysay Soomaaliland oo dhan inay isoo aflagaadeysa ila noqotay. Mideeda kale xalayto live Instagram-ka aa soo galay, xataa waxaa ku aflagaadeeyay reer Puntland ayagana ku jireen, labadooda wax umaan reeban aflagaado maaragtay kulley anigu marada tiimare ahayd inay iga dhacdo aniga ogahay anaaba intu ku fadhiyaba, hadda intu ku fadhiya tiimare ahayd oo madaxa ii saarneed ee awalba Soomaali ayada isaarata madaxa ii saartay oo madaxa ii saarneed inay iga dhacdo ogahay. Sidii ciyaalkan waa u hadle nin weyn meesha laga rabayna maxaa la yidhaahdaa maan tagin oo maana sameynin, saasoo ay tahay wax qalad laga galo ilaaha ogweyn waa cafirhan la weydiistaa, ilaahayna waa qufuur raxiin oo hadduu cafis weydiisto oo mar walba gacmihiisa u furan yihiin umidiisa. Marka hadda ani bini aadan aan qalafay kale oo aan ogafay bini aadankan waa kuwa aan ku dhashay, aan ka dhex dhashay aniga Soomaaliya oo dhanna waa isugu keemid meel walba ay joogaan. Waxaa idin sheegayaa wax walbo aan aniga sameeyo shaqsi ahaanteeda ka sharma ahaan taageero waan leeyahay, way taageeraan, laakiin maxaa la yidhaahdaa waxay igu taageeraan af iyo maxaa la yidhaahdaa intii wax walbo aan sameeyo oo sharma ahaan aan u sameeyo waa wax aniga karaankeyga aan ku sameeyey, waa wax aniga fikradeeda aan ku sameeyey, waa wax haddaan rabo aan u dhafro, waa wax haddaan rabo wax weligeedii xilbad ku fadhin, laakiin wujuudii aan geliya aniga ka dhalinyaro ahaan intaa wax qabad la-aan aniga la joogi lahaa dalka ama aan waxba qaban haddaan waxba baran waxbarasho aanaysan tahriibna ay ii furan tahay wax walba ay furan tahay waddada ii furana waxay ahayd inaan maxaa la yidhaahdaa fankaas oo aan isku arka aniga rubi taas inaan samayn karo waxayna sameynayaan fanaaniinta waxaan samayn karo inaan taan isku arka. Horta lifekii labaad aan soo galay waa kii koreyna Facebook ka soo galay asigana dadan ku aflagaadeynay, kana lifekii labaad oo ii xigu ahaa waxay iga dhacayna Soomaaliya oo dhan way ogtahay.
dad badanna inay kawada gubanayaan waa ogahay waxaan ku hadlay aniga waan ka guban lahaa laakiin waxaan dalbanayaa oo aan weydiisanayaa oo mar labaad mar saddexaad mar afraad aan weydiisanayaa soomaali weyn meel walba ay joogto iyo somalilan iyo maxaa la yidhahdaa puntland inta aan u gafay xalalaifkaas aan soo galay wixii iga dhacay oo ciyaalnimada haliska kii caafiya haddii ay macquul tahay raalligelin baan ka bixinayaa middeeda kaleeto waxaan rajaynaya inaysa dib dambe waxaasan u dhaceynin mar dambena aysan dhaceyn qalad noocaas oo kaleeto aniga khaladki waan galay namayahow nin dhalinyar aana waa ay labaatan jir ah marka hore cimaamada idinka ay gu tuurteen haddana cimaamadiin idinka la degi karo kulli ani ninki qaladka gala waa kanaa sharma boy ahaan aniga waaye inaan hor fadhiyo haddaan idin leeyahay qofna iguma dhiirigelin qofna maxaa la yihahdaa qaladkaas maxaa la yihahdaa garab iguma siinin qofna kama dambeynin oo saas same iguma dhihin aniga iyo maxaa la yihahdaa dulqaadkayga inta uu ka ekaa iyo xanaaqa aan xanaaqay iyo intaas oo uurkayga wixii ku jiray iyo sidii aan ma aragtay aan u hadlay waxaan laakiin ogahay oo mar walbana aan kusoo celaa idiin sheegaa waxaan xalka oo ku hadlo odhanaya qoda qalad ahaayeen hadal nin raga labaatan jir dee intuu geedka booda talaka boodaa la yiri maamaha hore soomaali u tir waa aniga talaanka booda meesha laiga filayayna kamaana soo bixin waxaan codsanayaa soomaali weyn meel walbu joogto khaasatan inta aan xaladtooda u gafay dhammaantooda nimayo in la cafiyo raaligelin maad dalbanaya fanka soomaaliyeed iyo wixii fanaaniin ah iyo wixii fan sheegto dhammaantoodana ayagana raaligelinta xaggooda ay ku jirtaa maadaama fanki aan la sheegan iyo fanaan aan la ahay ayagana waan raaligelinayaa meel walba ay joogaan fanaaniin soomaaliyeed gafka xalay iga dhacay waayo qabiil aan ka hadlay qabiilna waa wax ugu xun maxaa la yidhahdaa qofka cimaamada oga dhacdo aniga nin qabiil hore looga ogaa ma ihi nin qabiil ka hadli jira ma ihi nin qabiilkiisa kusoo dhex koro ma ihi soomaali weyne intaan kusoo la ekaaday qabiil intaan kuma soo la ekaanin waxaan idin leeyahay soomaali weyn meel joogtaan qaladkii halayga cafiyo qaladkiigana waa akhirta waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu cid aanigana wax uqabo ma jirto.